madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku sugan magaalada dooxa ee dalka qatar ayaa waxa uu kulan la yeeshay amiirka dalkaas oo uu kala hadlay arrimo badan. madaxweyne farmaajo ayaa kulan gaara la qaatay sheekh tamiim bin xamed al thani oo ah amiirka dalka qatar. madaxweynaha iyo amiirka waxay isla garteen dhammaystirka mashaariicda horumarineed ee dowladda qatar ee ka wada soomaaliya iyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha oo muhiim u ah dib u soo kabashada dhaqaalaha guud ee dalka, isu socodka badeecadaha, iyo dadweynaha horumarinta waxbarashada hoose, tan dhexe ee soomaaliya, iyo dibudhiska ciidamada qalabka sida. sidoo kale madaxweyne farmaajiye amiir tamiim ayaa kulankooda waxay ku lafagureen arrimo dhowr ah oo ku saabsan aayaha iyo madhadhalka xiriirka labada dal iyo danaha wadajirka ee ku aadan xasiloonida iyo horumarka gobolka si loo xoojiyo iskaashiga mugga weyn ee ka dhexeeya soomaaliya iyo qatar. amiirka dowladda qatar sheekh tamiim bin xamed al thani oo madaxweyne ay wafdigiisa ugu mahadceliyay ajiibadii martiqaadka ay u fidiyeen ayaa soo dhaweeyay in dowladdiisa ay door weyn ka qaadato gurmadka abaaraha ka jira dalka, isagoo mudnaan siin doona gurmadka degdega iyo xalka waaro ay ka mid yihiin maalgelinta beeraha, xoolaha iyo kalluunka oo fursad shaqo u abuuraya dhallinyarada soomaaliyeed, xalna u noqon kara abaaraha soo laabtay ee dalkeenna, sidau ku warbixiyay afhayeenka madaxtooyada soomaaliya cabdirashiid xaashi. waxaa madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya mudane maxamed cabdulaahi farmaajo si diiran loogu soo dhoweeyey golaha amiirka dalka aan walaalaha nahay ee qatar, halkaas oo madaxweynaha iyo amiir tamiim bin xamed al thani ay ku yeesheen wadahadal miradhal ah. amiirka iyo madaxweynuhu waxay isla soo qaadeen sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo soo gabagabayn lahaa mashaariicda balballaadhan ee dowladda qatar ay ka fulinayso dalkeenna, kuwaas oo ay ugu horreeyaan mashruuca dhinaca wadooyinka ee caasimadda ku xidha afgooye iyo jowhar sidii loo soo gabagabayn lahaa. waxaa madaxweynaha jamhuuriyaddu uu amiirka uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee isaga iyo wafdigiisa loo sameeyey, isagoo sidoo kale uga mahad celiyey dowladda qatar tababarada joogtada ah iyo tayeynta ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, isagoo rajeeyey in mashaariicda horumarineed ee dowladda qatar ay ka wado dalkeenna ay si dhaqsa u soo gabagaboobi doonaan. dhankiisana amiirka dowladda qatar ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda iyo wafdigiisaba uga mahad celiyey sida ay u soo ajiibeen martiqaadkii rasmiga ahaa ee uu fidiyey, isaga oo sheegay in dowladdiisu ay qayb weyn ka qaadan doonto gurmadka abaaraha iyadoo xoogga la saarayo gurmadka degdega ah iyo qorshayaasha lagu dhimayo islamarkaana lagaga hortegayo abaaraha soo noqnoqonaya oo maalgashi xoog leh ay dowladda qatar ku samayn doonto dhinaca wax soo saarka beeraha. labada hogaamiye sidoo kale waxay ka wada hadleen mashaariic si dhaqso ah u bilaabmi doonta, kuwaas oo wax weyn ka tari doona dibudhiska dalkeenna. dhinaca waxbarashada oo kale, waxaa dhowaan magaaladan dowxa shirka dowxa forum ee ka furmi doona dabayaaqada bishan lagu saxiixi doonaa heshiis dhinaca waxbarashada ah oo ay kaga faa'iidaysan doonaan arday tiradooda ay gaadhayso 300,000, kuwaas oo dugsiyada hoose ee dhexe dalkeenna looga faa'iideyn doono waxbarasho heer sare ah. heshiiskaas waxaa dhowaan saxiixi doonaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. waxaa sidoo kale dhowaan bilaha soo socda iyadana la hirgelin doonaa heshiis kale oo kor loogu qaadayo islamarkaana lagu dhiirigelin doono kalluumaysatada Soomaaliyeed laguna siin doono agabka kalluumaysiga iyo waxbarasho iyo xirfado ku xidhiidha kalluumaysiga. waxaa sidoo kale mashruucaas hirgelintiisa lagu saxiixi doonaa magaaladan dowxa, waxaana saxiixaya dhankeenna wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. madaxweynaha jamhuuriyadda waxaa kulankan muhiimka ku wehelinayay wasiirka ganacsiga iyo arrimaha warshadaha mudane wasiir khaliif cabdi cumar iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada mudane maxamed cabdulaahi ciise iyo danjiraheenna inoo fadhiya dalkan qatar mudane cabdirasaaq faarax taano. dhankiisa madaxweyne farmaajo waxaa
كولان كن كويلين يا وزير كجناسجي ورشدا حكومة الصومالية خليف عبد عمر أجسماء جودة مدحتويدا محمد عبد الله عيسي دنجرها دلك قدر الصومالية أمباسدور عبد الساق فرح علي حان وجمع دعية أميركي قليه سسولوين توناكسن يحيى محمود محمد شبل تي في شركة هرمو تلكوم وحي معاميش هذا أصمي ساقيمي دميس بلاران حرموين كإنترنتكا يكاركا كو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرمادة عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقادقاي أفر بقولو إمبي إيو 8 دقيقة أو كو هذا الكقودها حالك حرمادة 0.5 كان لقادقاي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو 6 دقيقة أو كو هذا الكقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha